waxaan ku sugnahay deegaanka burka dirineed oo u dhaxeeyay degmooyinka cadale iyo raagaceel ee gobolka shabeelaha dhexe ee geedkas weyn aad u jeedaan hoostiisa waxa uu shir uga socdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle mudane Cali Guudlaaw Xuseen xubno ka tirsan golahiisa wasiirada odayaasha dhaqanka ee deegaankan ka soo jeeda culimo iyo waxgarad kale waxa maanta la soo gabagabeynayaa heshiiska nabadeed ee maalmahan waawantiisa ay ka socotay halkan ee u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ee Cali Umar iyo Cabdulla Caroone oo ka wada tirsan beelweynta Abgal maanta ayaana sida ay madashu tahay ama ballantu tahay halkan loogu qali doonaa sumal iyo sameen wax la yiraahdo xoolo la gowracayo taas oo ka turjumaysa in colaadii u dhaxeysay iyo tabashadii kala dhaxteen labadaas beelood ee walaalaha ah maanta halkaas lagu soo afjaro mas'uuliyiinta ayaa dabcan waxa ay shirkan ku soo gabagabeyn doonaan ee waanwaanta ay maalmahan halkan ka wadeen madaxweyne Sheikh Shariif iyo mas'uuliyiin kale ayaan halkan ku sugnaa maalmo badan horey waxa u jirtay inay dhawaan soo afjareen colaado u dhaxeeyay beelo deegaanka wada dega oo ayagana wax kala tirsanay Maxamed Soofaysane TV-ga Shabeelle deegaanka Burka Dirneed shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.